wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa goor dhaweyd iska casilay xilkii uu ka ayay xukuumadda dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa maanta kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka hor sheegay inuu xilkaasi iska casilay gabi ahaanba, waxaana uu ka codsaday golaha wasiirada Soomaaliya inay ka aqbalaan iscasiladaasi uu soo gudbiyey. Shirkii golaha wasiirada oo soo dhammaaday goor dambe oo galabta ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga uu iska casilay xilkaasi uu ka ayay gabi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Iscasilada wasiirka ayaa timid wax yar uun kadib markii uu ku dhawaaqay iscasiladiisa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Jimcaale Cirfiid, iyadoo xilka taliyaha isla markiiba loo magacaabay Cabdiweli Jaamac Xuseen Gaarood oo noqonaya isaguna taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa iscasilada labadani mas-uul. Haddaba telefishinka Star ayaa marar badan wuxuu khadka telefoonka ku raadiyey labadani mas-uul ee xilka iska casilay, umanayna suuragalin telefishinka Star inay wax xoog ka helaan iscasilada labadaasi mas-uul. Axmed Yasiin Maxamuud, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.